habeen wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, halkan waa raadiyaha iyo TV-ga City xaruntooda Jowhar iyo Muqdisho. Waxaan ahay Cumar Guux. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo xisbiyada qaar guddoonsiiyey shahaadooyin ku meel gaar ah; sahayaha wasiirka ganacsiga oo sheegay in xeer nidaamiyaha shirkadaha uu soo maray marxalado kala duwan; madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga maamulkaasi Koonfur Galbeed; booliiska Baardheere oo amaro ka soo saaray dadka xukunada u doonta meelaha aysan xukumin xukuumadda dalka; guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland oo lagu doortay Kismaayo; iyo wasiirka shaqada oo amaro dul dhigay shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda shaqada. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinkugu haynaa warka raadiyaha iyo TV-ga City. ku soo dhawaada isaga iyo intaasi ka faahfaahsan. aynu ku bilaabnay daawadayaal, sida hordhaca warkaba aad ku daawateen, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shahaadooyin ku meel gaar ah guddoonsiiyey qaar ka mid ah xisbiyada dalka, sida warkan uu ku eegayo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka ayaa maanta shahaadooyinkii kumeelgaarka guddoonsiiyey qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo isku diyaarinaya nidaamka doorasho ee xisbiyada badan. qaar ka mid ah xisbiyada la diiwaan geliyey ayaa halkaasi ka hadlay. sidoo kale anaga tifigeena wuxuu kusoo aaday diiwaangelintiisa waqti adag oo ay jiraan cudurkan maantaga cabanayo coronaviruska, taasina macnaha anaga guddiga ku eedmeyno oo wax weyn waa waqti guud oo maanta ka jiray wadanka oo dhan. marka xaaladaas kusoo aaday, anagu waxaan soo bilownay proseska diiwaangelinta xisbiga laga soo bilaabo bishii saddexaad. in maaragtay ii sheeg xasiloonidiisa siyaasadeed ay hirgelayso ama itaam noqonayso waa maalinta dadka oo dhan ay access u helaan inay codeeyaan. sidaasaan maaragtay anigu qabaa runtii. guddigana waan u mahadcelinaynaa shaqada fiican. runtii muddo 6 sano ah ayaan filayaa inay tahay oo ay shaqadani soo hayeen. guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yiri ayaa tilmaamtay waxyaabaha guddiga u qabsoomay. halkan wada jooga shaqaalaha howlwadeennada iyo madaxda xisbiyada ee halkan fadhiya maanta ee shahaadada qaadanaya, waxaa maanta halkan isugu nimid shahaada guddoonsiinta xisbiyada sida ku meel gaarka ah uu guddiga madax bannaan u diiwaangeliyey. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Muqdisho. aad baad u mahadsantahay Cabdimajiid. sahayaha wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay xaaladaha ama marxaladaha uu soo maray xeer nidaamiyaha shirkadaha dalka. waxaa warbixintan eegaya Maxamuud Cad. sahayaha wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa furay la tashi ku aadan xeer nidaamiyaha dhaqangelinta sharciga shirkadaha Cabdullaahi Cali Xasan. wasiirka ganacsiga ayaa sheegay in xeerkani uu soo maray heerar kala duwan ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. wasiirka ayaa intaasi ku daray in sharcigan uu suurtagelinayo xakamaynta shirkadaha gudaha dalka iyo kuwa dibaddaba. runtii sharciga shirkadaha wuxuu ka mid yahay shuruucda ugu muhiimsan dalka, ama muxuu ahaa kuwa madaniga ah. sharcigan baahi weyn ayaa loo qabay, wuxuuna soo maray sidaad la socotaan dhammaantiin marxalado kala duwan. runtii muddo dheer oo 2 sano ku dhowaada ayay nagu qaadatay sharcigan inuu noqdo sharci. wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan, iyadoo doodo badan laga galay, wadatashi ballaaran hore looga sameeyey, laga bilaabo markii golaha wasiirada la marsiiyey ilaa golaha shacabka, ilaa muxuu ahaa la gaarsiiyey aqalka sare, kabacdina xataa muxuu ahaa wadatashi aan u tagnay la yeelanay maamul goboleedyada, kadibna haddana dib loogu soo celiyey aqalka sare iyo muxuu ahaa golaha shacabka. ugu dambeyn, nasiib wanaag, waxaa sharcigu uu meel mar noqday bishii December 2019. runtii sharcigan baahi weyn ayaa runtii dalkeen uu qabay, sababtoo Soomaaliya maanta waxay ku dhisan tahay ama ganacsigeed uu ku dhisan yahay
muxuu ahaa private sector-ka ama muxuu ahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay. Marka waxaa si waddankeenu u helo maalgelin ama ganacsiga loo fududeeyo ama dadka Soomaalida iyo kuwa ajaanibta ah intuba ay ugu dhiiradaan inay dalkan maal gashadaan oo kalsooni lagu abuuro in maalgashayaasha shisheeyaha iyo kuwa waddaniga ah intuba ay ku dhiiradaan inay dalka maalgashi ku sameeyaan ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in sharcigan la sameeyo, kaasoon u aragnay inuu fududeynayo diiwaangelinta iyo muxuu ahaa iyo maamulka shirkadaha madaniga ah, waddaniga ah iyo kuwa ajnabiga intaba. Runtii sharcigan markii la sameeyey wixii ka dambeeyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyadoo kaashanaysa hay-adda IFC iyo xafiiska garyaqaanada Muqdisho waxaa juhdi weyn la geliyey sidii sharciga runtii loo dhaqangeli lahaa. Si loo dhaqangeliyo waxaa runtii laga shaqeeyey xeer nidaamiyaha maanta hortiina yaal, kaasoo muddo runtii dheer nagu qaatay. Maxamuud Aacad, raadi hay telefishinka City, Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay Daacad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu gudoomiyey kulan looga hadlayey amniga deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed, kaasi oo ay ka qayb galeen saraakiisha qaybaheeda kala duwan, kuwa AMISOM iyo kuwa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulkaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee looga hadlayo amniga. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ah xubnaha guddiga amniga, wasiirada iyo xildhibaanada qaybo ka mid ah oo guddigaasi ka tirsan, saraakiisha qaybaheeda kala duwan ee ka howlgala Koonfur Galbeed iyadoona ay isla meel dhigeen waxyaabihii ka qabsoomay amniga iyo kuwa kale ee hadda ay doonayaan. Antinin qabsoomo shirkii amniga oo asbuuc lahay oo arbaa walba macnaha la qabado jiray oo la kuka hadlahay arrimaha amniga, walaagii qabsoomi iyo walaagii qabsoomoay iyo macnaha sidii oo amniga liin dardar geliifadi geekamay nin shir gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed mudane Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagareen iyo shirka nin shir gudoomiyey shirkaas oo geeka ku duunayay shirarkii hore oo aanu ku muhiimsanahay oo diiradda laga saaray arrimooyin eedan badan oo sugudda amniga guud ahaan deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan macnaha eeriida oo ata macnaha iska socod yiri sidii macnaha leen furufadii sidii cadowgun oo waddanka dhibaateeyey godoomiyey macnaha uu tooleska haysi oo tallaabo leen qaadafadii howlgal wadajir ena leen fulifadii iyo macnaha yala ku hadli guud ahaan iyo antiri dardargeli sugudda amniga la xoojiyey wada shaqeynta walaamaha amniga intaasan ka muhiimsanayti waana shirkamaha ka dhamaaday si guul ah insha allahu tacaala marroona may bilaabo doona walaal walaagiiba oo go'aameel ah saari fulintii hoob ilaahir. Booliiska magaalada Baardheere ayaa amarro ka soo saaray dadka xukunada u doonta goobaha aysan maamulin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkan waxaa eegaya Cabdicaziis Haykal. Taliska booliiska degmada Baardheere ee gobolka Gado ayaa amarro ka soo saaray dadka xukunka u aada goobaha ka baxsan halka ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Cabdi Sheekh Xasan Cilmi, taliyaha saldhigga degmada Baardheere, ayaa warbaahinta ugu warbixiyay amarada ay soo saareen. Arrimahaas waxaa kalifay haddee waxa weeye wax kastaba waxay leeyihiin dariiqo iyo nidaam iyo sharci bay leeyihiin. Al-Shabaab ma aha garsoor, mana aha dowlad. Al-Shabaab waa urur aan dowladdu aqoonsanayn oo qaranka liddi ku ah oo mucaarad ah oo hubaysan oo qaranka inuu la burburiyo waxa duurka ugu jiro. Marka ururkaas in loo dacwoodo oo qaranka laga tago dhulka qaranka
mas-uul dadku ka ahaa oo meelaha qaranku uu joogo wali macnaha qaranku uu ka taliyo ama dowladdu ka taliso ninka ka tago oo al-shabaab aado wuxuu noqonayaa nin al-shabaab ah wuxuu taageeraya al-shabaab waa ka mid wuu aqoonsaday see wuu aqoonsanayaa ma la aqoonsan karo waa urur hubaysan oo qaranku uusan macnaha aqoonsanayn oo qaranka liddi ku ah oo duurka galay oo cadow ku ah qarannimada soomaaliya oo cadow uu soo abaabulayay marka qofka aqoonsado la shaqeeyo abaabulo maxaa ahayd aan dhiirigeliyo dhaqaale ku bixiyo aado qaranka wuxuu ka yahay xaggiisa dambiilo waaye waa al-shabaab waa lamid waa qaran wuxuu la mid yahay ururada macnaha mijaxaabinta ama qaran dumiska uu ka mid yahay marka arrintaas waa meel ka dhac qaranka loo geysanaya ama dowladda soomaaliya wixii dadkeeda waxa noocaas wixii sameeyo wuxuu ka mid yahay wuxuu ka mid yahay dadka oo lidiga ku ah sharciga ama dowladnimada dadka lidiga ku ah ayuu ka mid yahay ee soomaaliya marka dadka isaga marka qasab waxa sharciga ayaka la marinaya in la mariyo qofka dembiyada hadduusan gelin dembiyada waaweyn oo hadda ku xusan macnaha hadalladan ku leeyahay ka mid ah macnaha la shaqeyn dhiirigelin ka qayb qaadasho dhaqaale siin taakulayn qofka ururkaas haddii dadkaas argagixisada duurka ku jiro hadduu intaas u geysto wuxuu leeyahay dembiga ay galaan ururka al-shabaab wax uu uga duwan yahay ma jirto hadduu dhiirageliyo hadduu aqoonsado aado qaranka hadduu ka tago ayaka aado garsoor u raadsado wuxuu noqonayaa qof soomaaliyeed inuu ku soo mashimo ku dacweeyo qofkaas hal ii dilay yidhahday noqonaysaa qofkii marka cadow ku soo hogaamiyo dad qof soomaali ah ama muwaadin soomaali ah in la dilo ama dhibaato loo geysto argagixiso ku soo hogaamiyo wuxuu noqonayaa argagixisadu la mid noqonayaa cabdicasiis haykal raadiyaha iyo telefishinka city magaalada muqdisho aad baad u mahadsan tahay haykal gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland ayaa maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ganacsatada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland u doortay Xuseen Raabi Kaahin oo noqonaya gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland qaar ka mid ah ganacsatada ka soo qayb gashay ayaa bogaadiyay gudoomiyaha cusub waxaan ku ballanqaadaynaa in aan kula shaqeyno gacmo furan aan kugula shaqeyno si walaaltinimo aan kugula shaqeyno gudoomiye xilkan lagu magacaabay ee culayska badan waxaan ilaahay kaaga baryahayaa inuu ilaahay kuu fududeeyo oo kugu xilaasturo ganacsatada Kismaayo iyana waxaan ka codsan lahaa dhammaan wax la yidhaahdo midnimo iyo walaalnimo iyo gacmo iswada qabsi inay muujiyaan waxaan u rajaynayaa isagana in ilaahay meelsan uu geeyo annagana gadaashiis raadkii uu sameeyey inaan ku socono gudoomiyaha cusubna waxaan ka filanaynaa intii iyo in ka badan sababtoo ah haddii wax lagu bilaabo oo waddo lagu falo waa kuu fududahay inaad horey u waddo aasaas baan haysanaa meel fiican ay wax noo marayaan insha allah isagana waxaan ka rajaynaynaa dhammaystir wanaagsan gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga Jubbaland Muqtar Axad Cabdulle ayaa u hambalyeeyay gudoomiyaha cusub waxaa caawa hambalyeey ah ama farxad ah aanu isku siiyay xilki gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka in caawa loo doorto Xuseen Raabi Kaahin in loo doortay gudoomiyaha rugta ganacsiga aad ayaan u soo dhaweynayaa waxaan leeyahay saaxiibkay hambalyo shaqo ku hortaalo anaga waa garab taagnaa insha Allah waxaan leeyahay shaqada Allah ku fudeeyo rugta ganacsiga waxay ka rabtaa shaqo badan dadka in loo shaqeeyaa la rabaa ummadda waa ganacsato ma aha siyaasiyiin runta markaa rabtiin ganacsato waa halkaa fadhiyo ma aha siyaasi ma aha wax kale waa ganacsato waxaan leenahay Xuseen Raabi Kaahin jid cusub ayaa kuu falmay maanta waxaan ku leenahay ganacsada ku soo dhawaaw barasho wanaagsan waxaa kuu taala ganacsada Jubbaland inaad gacan adag kula shaqeyso insha allah wacyiga lagu jiro loo gudbi kara haduu ilaah yiraahdo waxaan leeyahay walaalkaydi gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland tafadal ku soo dhawaaw gacan furnaan kugu soo dhaweynayaa Xuseen Raabi Kaahin gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland ayaa sheegay in Jubbaland ay noqon doonto goob ganacsi loo soo doonto waxaan rajaynayaa Kismaayo inay noqoto Hong Kong ta Japan inay noqoto New York ta America inay noqoto marketka labaad maadaama Bakara yahay marketkii koobaad ee geeska Afrika inay iyaduna aan ka bilowno ka aasaasno moolasha ugu waaweyn ee Soomaaliya loo soo loo yimaado lagana adeegto
waxaan rabaa inaan ku soo ziyaadinno magaalada waxa la yidhaahdo Fleet Market ama marketka xorta ah ee bilaha ahee bishiiba hal mar dhaca, kaasoo ka koobnaan doona xoolaha iyo ganacsiga, taasoo u sahli doonta inay maraakiib kumanaan la keeno, konteynarro kumanaan la keeno, si xoolaha jaban iyo badeecada jaban nin walba uga faa'iidaysto. Aad baad u mahadsantahay Cabdimajiid. Siyaasiyaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa amarro dul dhigay xubno ka tirsan wasaaradda oo tababar maanta ugu soo xiray gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida warkan markaa uu ku faahfaahinayo Cabdicaziis Haykal. Siyaasiyaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya oo tababar u soo xiray howlwadeena ka tirsan wasaaradda ayaa ku bogaadiyay ka shaqeynta nabadgelyada goobaha shaqada. Wasiir Sadiiq Warfaac ayaa sheegay qofka shaqaalaha uu helay xuquuqdiisa oo aan marnaan lagu xadgudbin, iyadoona qofka shaqaalaha ah waajibkiisa uu ka soo baxayo. Wasaaraddan waxa hadafka ugu weyn waxa weeye sidaas ugu soo dhaweyn lahayd loo shaqeeyaha oo employer-ka ah iyo shaqaalaha oo worker-ski ah, arbitrkii ama qofkii u dhexeeya anaga weeye. Waana waxa maanta la tababaray barayaasha shaqaalaha inaa marka waajibaadkin gudinaysiin. Maanta waxaad ku xoogaysan tihiin oo ni lagu qalabeeyay sharcigaas oo aad gacantani laga saaray oo la rabo inaad hirgelisaan oo aad meel marisaan idinku marka aad u tagaysiin goobaha shaqada oo aad baarisiin. Goobaha shaqada waa inay goob noqotaa goob badqab ah oo caafimaad qabta oo aan qatar ku ahayn shaqaalaha. Waa in shaqaalaha Soomaaliyeed shaqaale weynaha, ma shaqaalaha dowladda kaliya inaad ku reertaan, ma shaqaalaha dowladda waa qayb yar oo ka mid ah. Waa in goobaha shaqada ee qofka shaqaalaha ka shaqeeyo waa in ta goobad qable oo hadii ay mataqaanaa ay oo shaqaaluhu mar walba naftiisa iyo meesha ka shaqeynaya waa ta meel oo nabad ah, meel mataqaanaa aan qatar naftiisa ku ahayn, meel oo shuruucdiisa iyo xuquuqdiisa aan lagu xadgudbeynin, shaqaalahana oo waajibaadkiisa soo baxay weey. Annagoo ka jawaabayna taas darteed ayaan waxaan faray wasaaradda, waan u mahadcelinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdullaahi Maxamed Cali oo runtii aan jecelan lahaa inaa gacmahaas ku qabataan agaasimaha. Runtii muddadii koobnaa uu agaasimaha guud ahaa isbeddel firfircoon leh ayuu wasaaradda ka dhaqaajiyey. Nin dhalinyaraha weeye waa waxyaabahan ku xusha ayaa ka mid ah markaan wasaaradda keenay. Waa ogtiin agaasimayaasha dhammaan ka shaqeeya waxyaha anoo ilaalinaya mar walbana ka og qaybta lixaad leh ee dumar ka qayb qaataan. Waa ogtiin agaasimayaasha waa wasaaradda keliya ee saddex agaasime ay tahay ay dumar yihiin. Waad ogtiin ilaahayd. Cabdicaziis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicaziis Haykal, raadiyaha telefishinka City, magaalada Muqdisho. Gudaana way nagayntaas daawadayaal, warkii raadiyaha iyo TV-ga City waxaa soo saaray halkan idin kaga soo jeedinaya anigoo ah Xamar Guux. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa iga qaabeynayay saaxiibkay Daacad. Intaan ku kulmi doono warkankii saxiga, isma dhaafno.